ugyaran hal qof ayaa ku dhintay hal qof oo kalena waa ku dhaawacmay dab qabsaday hooyga ay ku noolaayeen oo ku yaala qabaleega afraad ee Wajale gaar ahaan danta Ethiopia ciidamada damdamiska Soomaaliland ee degmada Wajale oo gurmad u fidiyay ayaa damiyay dabkii oo guriga wada haystay guriga oo ahaa Bulcarisha ciidamada ayaa si degdeg ah goobtaas u gaaray waxaana ay damiyeen dabkii isla markaasna ay ka soo saareen meedkii iyo dhaawaca wiilka yar iyadoo la geeyay isbitaalka si xaaladooda loogu dabiibo wiilka dhintay ayaa magaciisu ahaa Hussein Khalid Yusuf halka qofka kale dhaawacmayna uu ahaa Mohamed Khalid Yusuf labadan wiil ee midna dhintay midna dhaawac u yahay ayaa walaal ahaa inta kadib ciidamada ayaa baarista iyo meedkiiba ku wareejiyay maamulka degmada ciidanka damdamisku waxa uu halkan tacsi uga diray qoyskii uu ka baxay wiilkaasi wuxuuna Ilaahay uga barayaa inuu bedel khayr qaba siyo wiilkaasi kalana ku dhaawacmay dabka Allah inuu u booga dhayo war saxaafadeedkan ka soo baxay ciidamada damdamiska ayaa lagu sheegay in hawlgalkana ay si wada jir ah iska kaashadeen ciidanka damdamiska Wajale ee Soomaaliland iyo damdamiska Wajale ee Ethiopia dhanka kale ciidamadu waxa uu mar walba bulshada uga digaya halista aafada dabku leeyahay waxaana ku wacyigelinayaa waalidiintu inay caruurtooda ka warhayaan kana ilaaliyaan wax kasta oo sababi kara dab sidoo kalena aan dusha guryaha lagaga xireen caruurta sidoo kalena caruurta oo hurda aan lagaga tagin guryaha حمسة حيد CBA TV وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني ليت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالك تايت بانجيغا إيادي جزجاسين تا أكوسور تقلينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكفتير وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا